kulankan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha ee dawladda federaalka Soomaaliya oo lagu qabtay xarunta wasaaradda maaliyadda ee Puntland ee caasimadda Garoowe waxaa ka qayb galay wasiirada arrimaha gudaha ee maamulada dalka ujeedkan kulankan aan caadiga ahayn waxa uu ahaa in maamulada dalka ee qaarkood ay curdanka yihiin ay ka faa'iideystaan khibradda maamul daadejin ee Puntland iyo in looga faa'iideysto isdhexgalka madaxda bulshada Soomaaliyeed agaasimaha guud ee arrimaha dib u heshiisiinta iyo federaalka ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dawladda federaalka Soomaaliya maxamed cabdi wahaab waxa uu hoosta ka xariiqay in wasaaradda arrimaha gudaha ee dawladda federaalka ay ku dadaalayso sidii maamulka loo gaarsiin lahaa bulshada Soomaaliyeed gobol kasta oo ay ku sugan yihiin mudanayaal iyo murweyn wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta Soomaaliya waajibaadkeeda dastuuriga waxaa ka mid ah fududeynta iyo xiriirinta iyo daadihinta sidii waddankeenna ay uga hana qaadi lahaayeen dowladaha hoose oo shaqeeya isu socodka isu soo dhoweynta maamul goboleedyada waddanka waxaa ka go'an wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta Soomaaliya in maamul goboleedyada gacan fiican laga siiyo siday awood dowladeed oo dhammaystiran uga hirgeli lahaayeen deegaanada siday awood ugu yeelo lahaayeen inay dhisaan golayaasha deegaanada wasiirka arrimaha gudaha dowladda hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland cabdullaahi cali xirsi timacade waxa uu tilmaamay in Puntland ay horumar ballaaran ka samaysay baahinta maamulka iyo gaarsiinka hannaanka dowladnimo ee bulshada mudanayaal waxaan hubaa inaad ka faa'iideysan doontaan sooyaalka maamul baahinta ee Puntland iyo waddada dheer ee ay u soo martay ka guulgaarista maamul baahinta ay waday muddo aan ka yarayn 14 sannadood muddada waxaa wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland ku tallaabsatay horumar la taaban karo oo dhanka maamul baahinta ah waxaan diyaarinay siyaasado habraacyo iyo shuruucdii aasaaska u ahayd maamul baahinta waxaa la diyaariyey sharciga la yiraahdo law number 7 siyaasadda maamul baahinta siyaasadda wadaagga hagaha wax iibsiga siyaasadda dhaqaalaha maaliyadda degmooyinka iyo kuwa kale oo badan siyaasadahaas oo dhan waxaa laga ansixiyey golayaasha dowladda Puntland wasiirada arrimaha gudaha koonfur galbeed galmudug iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Jubbaland iyo weliba sarkaalka socda Hirshabeelle oo gabagabadii madasha ka hadlay waxa ay sheegeen in khibradda ay Puntland ka arkeen ay u minguurin doonaan deegaanada ay ka yimaadeen maamulka heerka uu gaarsiisan yahay annagana waxaan ku dadaalaynaa waxa weeye in aan higsano horumarka Puntland ay gaartay nahay maamulada ugu dambeeyay nahay dowladnimada ugu dambeeyay waan cusubnahay haddana waxaan gacanta ku haynaa sharciga dowladaha hoose ayaan gacanta ku haynaa dhowaanna inaan ansixino ayaan doonaynaa waxaan doonaynaa ilaa 3 degmooyinka reer Jubbaland waxaan rajaynaynaa mar dhow insha Allah tacaala inay ka bilaabi doonto bismihii golayaasha aad aan ugu faraxsanahay inaan imaano meeshan oo aan aragno waxyaabihii u qabsoomay si aan annagana uga faa'iideysano annaga laftarkeena hadda process-keena uu bilaawday assessment-ti ay ilaa 4 degmo ka socdo oo lagu bilaabin doono barnaamijka tijaabadii soore oo Johar, Beledweyn, Buluwarte iyo magaalada Leera Warshe mas'uuliyiinta ka socda wasaaradaha arrimaha gudaha ee maamul goboleedada dalka ayaa khibrad waxa u noqonaysa inay ka faa'iideystaan nidaamka maamul dejinta ee Puntland maxamed saalax SBC garowe